الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، نحن بلابنا ما أنت حركة جهادية هيدا النبي عليه الصلاة والسلام مدينة مركو تغي، ونحن كصور أن مدينة هي قاب بسمية الدولة دا والنبي وسمية عليه الصلاة والسلام يدد كي دقنا حرير كل الله يسمية عيد والبيه هشي سيد الله قلي. وحن كلا صوت المامنين النصوص قرآن السود دكتي وإلهي سبحانه وتعالى وإذ مايه إن يدقى الله مكران أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وحن صوم الرمر كاسين إلهي سبحانه وتعالى وقلاضين الجهة تمام جهاد كودنت اللي قال لنا يتحيون إن دتك إلهي أدوم الله قدقه وآياتك آياتك كحيك وكالك تلبامي الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. يعني هدف كل قال يبينوا يهي ما كيلا هدوك أيضا ما كان سيه إن سلاة وكتان وزكاة بحسان وسماها الضدك فرطان وحماها كالريبطان إن مجتمعي عربية ما لهن دقنانا وحوق إبسنا مدينة قده هذا وحن دي دتك يتوقي هشيس بنبو الله عليه الصلاة والسلام قريشنا يقوم محاربين بهاي. يعني قريش وكو يسكب دين النبي قد لان عليه الصلاة والسلام المهاجرين تي صوص صاري حوله دي كرد عي وحول بيجا تقال أيه ونحية وحنا بقول بلا بي عليه الصلاة والسلام مركزي إن أدره طلع أما كوحه كوحها سو قصدي بدن وكلها وحلا إذا كو قريش إن تهديد لغو سمية شد كان أي مرته وقريش إن وحنا دوا وضن مكي وح كوصل إسنا تجارة دنا شام هي يمن بيوك لك قبل شري مركا حق شامنا مدينة كحكته إن تجارة دن قريشين مركا تهديد لغو سمعيه ويما ما دام يدون كي يوحي مسلمين تايستيان وردان دعين دي دقال الله يري ريسي بانو لحين إن مركا سيئة غنا قوافيشو دن تجاري غاها كسعة شمال كي إلا قويه وحق الله طلاعي دا كوحان يري ريو نبغو صاري عليه الصلاة والسلام مكالها إن محالفات الله سمعيه إيا موادعات قبائل كان عربات أغاقار كان مدينة يدو لدده ده إيو وحيان قريشة حين إن هشيس يلا صغلا إما هشيس محالفة تحالفة وإن يبه وداك وضا النقضان وآي وحسك وضا دعيانا معين كاسية أمسه إنو النقضة هشيس موادعاء إنان لسكو سودولين لس نبت قليا وحكا لو نحمرا أنا اتشرين مدام اللوغي قريشين قبائل كاسودان هشيس يكولا چرتي وإنك سوى شغني إلاف وحلا إرادين أو قرأن با وآها إن تجارة دو دا سيلو نبت قلن كرو إن ميالها صدن هشيس يلا سوى قلن وحق الله طلاعدنا مكوحا يريره ونبي قدري عليه الصلاة والسلام كتري با لإرادة إن موجيه مسلمين تحيو قود شالي وحايا هاي إن كوح يرو اللي إريان إيي ويساق أبدا نبي عليه الصلاة والسلام بحسي كوي من مقالة مدينة لكن هاتن إن نقدين حوق دولة سميساتي أوردسان ومركاسي لوغو قوس قوين ايو توقت ايو قطاع طريق يدا ايو قبائل كيريره هنگوري هيا ايو وحا صوردن انان اي مدينة هنگوري كسو قلين انو دراعي اذا ما ترابدان لكولبا او سعطو ترابدان له اسلام كان لوغو قوس قوين ايو مشركين تولي مدينة توقتا واتنو لي مدينة ما وضا اسلامي فكا مشركين ايو قيب مرافقين ايو وحوغا محالا ايو دائن يهودا وحا صوردن باكوغي iyaduna waxay ka ahayd bay culimadu yiraahdaan min naxiil askari ah adalaadkooda ay muujinayaan waxa kale ku jiray baa la yiraahdaa in ay bartaan in madina iyo wadooyinka soo gala iyo istikshaaf yaani inay masx ku sameeyaan ama la ogaan karo dhulka strategic ee muslimiintu degan yihiin iyo cidda la degan iyo saykale yihiin oo dhan waxa kale ku jiray baa la yiraahdaa in indhaar digniin la siinayo quraysh markii hore aqal xuma qaado ay diinta raaci weydeey inaanay maanta moodin wali xoogii inay wax ku dayi karaya oo indhaar looga dhigo saa daraadeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saraaya tiro badan sariyadu ama kooxaha ama ghazwaha noqoto ama sariyaha noqoto waxaanu dhihi sariyana waxa lagu tilmaamaa ciidanka aanu nabigu la soconin ghazwana waxa lagu tilmaamaa ciidanka uu nabigu la socdo calayhi salaatu wasalaam aan dagaal ha dhacaam ayuu dhicin ciidamada yar yara uu dirdiray بدر وحن كهر رأيه أردن
sida loo soo aruuriyay ama waqtiyaday dhaceen ama culamada taariikh yani khilaafaad yar oo xogaa ku jira inta badanna ibn ishaaq bay ka soo qaataan oo qisaskaasi ku soo aruuriyay biduni sanad marka warwaayada maanta iska daciifa marka ma kala garan karno xaqiiqa ahaan say u kala horreeyeen laakiin waynu iska guud mari doonaa waxa kamida sarayadkaasi uu nabigu diray sariya la yiraahdo sariyatu sayf al-bahr sariyadana ma kooxda tan waxa la yiraahdaa xamza ibn cabd al-muṭalib baa watay sodoneeya nin meelahaas bay ahaayeen waxaana loo diray sayf al-bahr meesha la yiraahdo oo u dhow meesha la yiraahdo al-ciis waa meel u dhaxaysa meeshan hadda yumbuc iyo marwa la yiraahdo ayay dhexdooda ku taalla meelaha meelaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u diray waxay culamaa taariikh wariyaan sariyada tani waxay ka hortegaysay ninkii la odhan jiray abu jahl oo ciidan qaafilo wada awr wada ka timi shaam oo tiro badan sariyada tan ama ciidanka kan wax dagaali ma dhicin baa la yidhaahdaa sababtuna waxaa dhacday baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo majdi ibnu camr aljuhani oo labada kooxoodba heshiis kula jiray ayaa kala dhex galay saa daraaddeed waa kala badbaadeen oo waxba dhibi kama dhicin waxaa kaloo la sheegaa sariyo kale oo cubaydata bnu lxarith ibnu lmutalib uu watay isagana oo ilaa lixda nin oo muhaajiriinta ka mida meelahaasay ahaayeen iyaguna ciidan yar oo xoogaayo abu sufyaan watay ayaa ay ku tala galeen raabiq meesha la yidhahda inay ku gaadhaan iyadana waxoogaa gamuun un baa laysku yaro tuurtuuray mooyaane wax dagaalo weyni kama dhicin baa la yidhahda waxaa kaloo la sheegaa sariya kalo sariyat alkharaar la yidhaahdo alkharaar meel la yidhahda ayana ka dhacday sacd ibn abi waqaas baa watay baa la yidhahdaa labaatan nin isagoo wata isna koox safaro oo qureysha buu damacsanaa inuu soo qabto iyana habeenkiina maalintiina way gaban jireen baa la yidhahda habeenkiina way socon jireen iyana meeshii kharaar la yidhahdo markay tageen ayaa loo sheegay inay shalay oo kale ciidankii mareen baladii ay gaadada ay raadcaynaya inay shalay oo kale dhaafeen iyadana waxba kama dhicin waxay tilmaameen nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswo uu baxo waxa u horeysay bay yidhahdeen ghaswat alabwa ama ghaswat wadaanna waa la yidhahdaa wadaan iyo abwa waa laba meelood oo isu dhadhow waa meel maka iyo madiina udhaxaysa waana laba mawduc oo isku dhadhow unbaa labada magac laga soo kala qaaday ghaswadaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay tii ugu horeysay ee uu nabigu u baxo calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis saxiixu lbukhaari ku yaalla zayd ibnu arqam uu ku tilmaamaya awalu ghaswa inay alcushayra ama alcushayra ama alcushayr yani ta la yidhaahda inay ahayd ibnu kathiir wuxuu isku dayaya inuu labada qisa iswaafajiyo wuxuu leeyahay waa ghaswadii ugu horeysay zayd ibnu arqam uu nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam buu ujeedaa ee tanbaa ka horeysay haddaynu sidaa qaadano uu ibnu kathiir wax ku jamciyey ghaswada abwa la yidhaahdo ama wadaan la yidhaahdo oo aynu leenahay waa laba meelood oo iyagu ilaa sideed mayl isu jira labadan magac madiinana ilaa afartan arbaca waishriina maylan bay madiinana u jirtaa baa la yidhaahdaa wax dagaali kama dhicin ghaswadatan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay manay ishelin nimankii uu raadinayay mujarad waxay heshiis wada galeenuun qabiil meesha degana oo bani damra la yidhaahdo qabiilkaasi bani damra la yidhaahdo ayuu nabigu wuxuu la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis muwaadaca ah in laisnabadgeliyo oo aan wax dhibi kale gaadhin iyagiyo muslimiinta kaas baa la wada galay ghazawaadkaasi la sheego ee yaryare hore ee beder ka horeeya haddaynu iska wada guud marno waxaa jirta ghazwa iyana la yidhaha ghazwatu buwaad ghazwatu buwaad iyaduna meesha radwa la yidhaahdo ee yumbuc u dhow ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam usoo baxay isagoo ilaa laba boqol oo saxaabi wata iyadana quraysh safaradooda mid ka mida unbaa la rabay in la qabto iyana may dhicin waa ka baxsatay buwaad iyo radwa labadaba waa la yidhaha iyana waa laba makaan oo isu dhow waxaa kaloo la sheegaa ghaswo kaloo la yidhaha ghaswatu safwaan ghaswada tani iyada dib baynu ka tilmaami doonaa ee waxa weeyaanu nin la yidhaahdo kurs ibnu jaabir alfihri oo qolada gaaleed ka tirsan
ayaa weerar soo qaaday, dabeetana mushrikiintii xaggoodu ka yimi, magaalada madiina duleedadeedu yimi, wuxuu magaalada ugu gagabadaba xoolu dhacay. Xoolii intuu dhacay buu dabeetana la cararay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba qayladoonku u yimi inay xoolo la dhacay. ciidan buu nabigu kasoo daba saaray, laakiin lama gaadhin ee wuu baxsaday. ninkaasa la yidhaha kurs wuu baxsaday. raadcadaasi uu nebigu kusoo baxay qaswadatan ee waa taay culimada qaarna ku tilmaamaan waa badr iluula ama badr isuura, ilaa meesha bader la yidhaahdu yimi, kadibna muu soo gaadhin nimankaasi, saasaa lagu kala baxsaday. qaswada kale iyana waxaa la yidhahdaa qaswat lcushayra, iyana waxunbay ka mid tahay dagaalada yaryar uu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. ciidan shaam ku socday, quraysh oo shaam ciidan ay leedahay kusii socda ama safar ay leedahay ku socda buu ku talagalay inuu soo qabto, iyana ma dhicin in la qabto ee way baxsato. markaana qabiil la yidhaahdo bani mudlij ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis lasoo galay. bani mudlij ayuu heshiis la soo sameeyey, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu soo noqday. markaynu eegno wax dagaal oo dhacay, waxaa jira sariya la yidhaahdo beder ka horeeyey. intaa hore oo dhan wax dagaali ma dhicin, isturtuur yaryar iyo un raadcaraadca iyo scoob un bay ahayd, waana la iswaayey. wixii ugu horeeyey cid lagu dilaa waxay ahayd sariyatu nakhla, kooxda loo yaqaanay sariyatu nakhla. markaynu isku soo ururino axaadiis saxiixi ligayrihi iyaba qaarkeed kusoo arortay aayaadka sababtay kusoo degtay, qaarkeedna waxaa kusoo aroray yani riwaayo mursala oo isnaadkeedu xasan yahay. sariyada duduub ahaan markaynu tilmaamno waxa ay sheegaysaa saxaabiga la yidhaahdo cabdillaahi ibnu jaxsh iyo tobaneeyo kale ama 12 qobay ahaayeen baa lagu tilmaamaa, adigu 12 saxaabi ayuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. waxay culimada taariikh sheegaya kooxda cabdillaahi ibnu jaxsh siduu akram diyaa cumari ku warinay isagu wuxuu leeyay fii 8 min almuhaajiriin baa la socotay. kooxdaasi oo 8 nin ka kooban oo muhaajiriin wadaa ayaa la diray. waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd rajab dabayaaqadeedii. kooxda tan waxaa loo diray buu leeyahay in quraysh loo tilmaamo tahdiidku inaanu xataa xaggan shaamo qudhahayn, safaradooda xataa yamaneed in tahdiid lagu samayn karayo. nakhladu waa meel taif iyo maka u dhexaysa ayaa lagu tilmaama. ciidanka kan waa la diray, waxaa madax looga dhigay cabdillahi ibnu jaxsh. culamaa taariikh waxay sheegeen wuxuu ku yidhi bay yidhahdeen nebigu soco oo marka aad gaadho meeshaasi ilaa iyo baqna nakhla meeshaa la yidhaha markaa tagto war ka soo dhegedhege oo bal quraysh iyo wararkeeda oo dhan soo ururi, saas buu ku baxay. waxaana la yidhi soco, markaad intaas soconayso waraaq baa la siiyey, waraaqdaa fur, waa say culamaa taariikh sheegaan. markaad furto kooxda kula socoto u sheeg waxaad tidhahdaa inaan halkaa qabto ayaa lay faray, ninkii raacaya ee shahaada doonayaana waa uu xor, ninkii iska noqonayaana uu fasaxan yahay. meeshii markuu yimi ayuu sidii sheegay bay leeyihin, dabeetana waxaa la yidhi waa ku raacayna, cidi kama hadhin. waxaa la yidhahaa sacd ibn abi waqaas iyo cutba ibnu ghazwaan labada saxaabee la yidhaahdo ayaa iyaga ratigii ay fuushanaayeen awrkii ay u kala degdegayeen ama ay fuushanaayeen neefkii geelaba ka lumay dhexda markii lasoo socday, iyagu markaa way ka hadheen oo xoolihii bay doonteen. cabdillaahi ibnu jaxsh iyo ciidankiisii waxay soo socdaanba waxay ku soo baxeen niman quraysh ka tirsan oo reer maka ah oo xoola wata. nimankaasi xoolaha wata waxay kusoo baxeen iyadoo rajab weli lagu jiro, aakhirkii rajab. rajab waa ashhur alxurum. haddaynu dhaahno waqhtigaasi naskhaadu ma jirin, hadda culamadu waa ku murantaa ma la naskhay mise lama naskhayna. cala kulli xaal, waa waxyaabihii shareecada uu kasii tegay nabiyullaahi ibraahim baa la yidhahdaa, carabina ay weyneyn jirtay, islaamkuna uu weyneeyey markuu yimi. ashhur alxurumka 4 bilood, 2 bilood oo sanadka u dambeeya
محرم طوه الرئيسة هي الرجب رجب ومضر رجب الشعبان كون الرئيسة أفر تاسيب بلود أشهر الحرم بالله إلا تقال لما ما يبنانين meeshan u ciidanka ku soo gaadayna dib kala ka haysto haduu sii daayana xaramkii bay ka galayaan oo saadka waxay ka gaadhayaan xaramkii xaramkii lagu dagaalamaana ma banaana wuxuu markaas ku soo dhacay abdullahi meel khatara nimankan iyo ciidankan xoolaha wata waa afar nin oo qura haduu sii daayo xaramkii ka galayaan haduu maanta dagaalamo asharul xurum buu dagaalamaa dabeetana saxaabadii watay buu u yeedho waa la tashaday maxaan yeelaa buu yidhi waxay ku tashadeen in la dagaalamo oo aan la ogolaanin xaramka inay qolada tani gasho waa dagaalamay markaas nimankii watay ee afarta ahaa nin way dileen labana maxbuusnimo ay u qabteen midna waa baxsada camar ibn alxadrami ninka la yidhahda waa la dilay laba ninna maxaabis ahaan ayay u qabteen hal ninna wuu ka baxsaday labadii nin ee maxbuusyada ahaa xoolihiina waa qabteen iyo xoolihii iyagoo wata ayay magaaladii madiina ku soo noqdeen dabeetana waxay damceen xoolihii inay khumuskii ka saaraan oo sidii loo qaybiyo markii ay madiina yimaadeen nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maa amartukum biqitaalin fi shahri alxaraam anugu idinma farin inaad dagaalantaan shahru alxaraamka idinmaan farin wax dagaala oo ashharu alxurum hala dagaalamo idinma farin saa awgeed labadii maxbuus iyo xoolihiiba waa la hayay lama soo dhoweyn saxaabadii waxaa ku dhacday nooc min niyad jab waayo ficilkoodii muu aqbalin nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolihiina halkaa layskaga hayaa labadii ninna maxbuus ahaan baa loo hayaa quraysh awalba dacayad bay iyadu waday islaamka inay dacaayadayso iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku tilmaamaan inay diintii talkood ka baxeen inay ku tilmaamaan rabshoolayaal inay yihiin in horay ugu tilmaamayaan raximka inay goynayeen horay u yidhaahdeen inay aabahood bay isku daraan dacaayad bay awalba wadeen laakiin hadda fursad baa la helay waxaa jirta dacaayaddu markay jaanis hesho waxaad moodaa inay aada u buunbuunsanto ay aada u weynaato fursad bay heleen ah inay muslimiintu gaf galeen bacd almuslimiin dabeetana carabna agteedaba marka hore waxaa caan ahayd asharulxurumku maadaama diintii nebi ibraahim uu ka tegay inay tahay asharulxurumku inuu ilaashamo oo aan cidina dagaalamin maadaama la leeyahay muxamedna calayhi salaatu wasalaam diintii buu waday oo waa kan sayde qurayshi ku andacoonayso waxa weeyaan ninkan inuu diin qaldan waday waxaa muujinaya asharul xurum buu dagaalamay iyana dacaayadoodii bay faafiyeen waxay dhaheen muslimiintu waxay xurmeeyaanba ma jirto asharul xurum bay dhiigi daadiyeen oo xoolo dhaceen oo rag qafaasheen bay yidhaahdeen bilihii asharul xurumka ahaa intaaba muslimiintii way samaysay yahuuddii iyo gaaladii iyo dadkiina qadiyadii waa la sii tarwiijiyey waa la buunbuuniyey kadib arrinkan ilaahay baa ka fatwooday subxaana wa tacaala ilaahay baa qur-aan ka soo dejiyey ilaa maanta la akhriyo oo mas'alada tan fatwo ka dhiibaya ilaahay wuxuu leeyahy yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih waxay ku weydiinayaan baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala bilaha asharulxurumka dagaalku suu yihi dagaalka la dagaalamo asharulxurum ka waramaba ayay ku weydiinayaan ba ilahay yidhi subxaana wa tacaala ilahay baa ka fatwoonayo wuxuu yidhi qul qitaalun fiihi kabiir asharulxurumkoo la dagaalama waa kabiira min alkabaa'ir laa yajuus fi shariica ma banaana waa gafkii ay muslimiintu gashay marka laakiin waxaa kaloo alla yidhi subxaana wa tacaala wasaddun can sabiili illah وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل إلهي وحوري سبحانه وتعالى إلهي جد كي سودت كان لو ديدو وإن إسلامان لقى عليو ألا أقول لقى قالوبو
masjid al-xaraam ku jidkiisa la jaro dadka laga saaro ehelkiisa laga saaro masjid al-xaraam oo laga saaro de muhaajiriinta ee waxaan dhan dhulka laga eriyay intaas asa ka weyn bay ilaahay subhanahu wa ta'ala markaas ilaahay wuxuu kala yiri wal fitnatu diin ka saarka dadka diinta laga saaray diintooda lagu dhibo ayaa akbaru min alqatl dilkana taas ka si weyn bay ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahay qadiyadatan wuu kala xukumay waxa la xukumay khata inuu ahaa muslimiintu gay gashay idan nusuustan iyo qisadatan runtii macno aada u ballaadhan bay sharxayaan una baahan yihiin dadka muslimiinta inay markasta fahmaan koo waxay sharxayaan dad kasta oo muslimiin oo isku daya inay islaamka soo celiyaan inaan laga waayinin akhtaa inuu khataa dhici karo taa macnaheedu inaan ahaynna haddii mar ay gaf galaanna inaanay ahayn kuwii diintaba sheeganayaba wadaadada sheeganaya macanka sheeganaya gafkan galay gaf waa bini aadam waa la geli karaa mar labaad waxay nusuustani sheegaysaa gaf haddaad aragto walow ka kugu weynaha ahaada cidda gashay inaan waxba la dabdaboolin oo tabriir loo samaynin gafku waa gaf waayo ilaahay xaggii baa laga galay waxa ilaahay xaggii laga galayna ma laha sheekh baa galaya shariif baa galaya wadiic baa galaya haddii la gafo waa la gafay weeyaan waa macsi idan iyaduna tabriir uma baahna inaad tidhaahdo nimankani niman mujaahidiin ahayno de way dadaalayeenuna waa kaasuna caynkaasi laakiin intaa yar unbay ku dhaceen intan yari laakiin khalad bay ahayd idan islaamku waxa ilaahay nagu tarbiyeynayaa tarbiyo ah in la baro dadka sida wax u dhacaan waxaa la tilmaamay mujtamackani wax kale umay socon cabdillaahi ibnu jaxash iyo saxaabada kale muhaajiriinta ee la socota amarkii nebi maxamed bay ku baxeen calayhi salaatu wasalaam waxaanay la dagaalameenna gaalay ahayd waxay raadinayeenna inay islaamku weeyaan unbay ahayd haddana way qaldameen oo qalad bay ku dhaceen idan waxaad garan kartaa cid kasta oo xaqa doonaysa inaanay macnaheedu ahayn wax kasta uu sameeyey inay saxtay ee mararka qaarkood inuu qaldami karo kaasi waa mid ka labaad ee meesha jirtaa waxa weeyaan in aan taariikhda la iska indhatirin dhacdo mar dhacda intaad soo qabatin inaad miisaanka saarin inaad mathalan muslimiinta iyo gaalada isku dhinac dhigin aanad odhan marka kan cabdillahi ibnu jaxash intan la socotay dee waa kuwaa gafo iyaga gaf kale laakiin inaad wax badan oo kale eegto ilaahay wuxuu tilmaamay qoladan in acmaashay sameeyaan intay laagtay inay dadka dilaan oo ilaahay masaajidkiisa dadka ka saareen oo boobeen oo dhaceen oo dadka diinta u diideen oo waxaasoo dembiya wada galeen idan iyagu kollayba hal maraa laga gafay inaanay ku helaynin justification ama inaanay ku helaynin waana qadiya ilaa maanta muslimka lagu hayo hal dhacdo 2 million oo dhacday gaaladu samaysa oo wada dulmiya cidima soo hadal qaado hal mara baa laga yaabaa koox muslimiinta ka mid inay qaldanto dunida oo dhan markaasaa la wada afuufaya oo lagu tilmaamaya kuwani balaayay dhigaan waxan bay sameeyaan iyadoo la arko waxay sameeyeen wax lamid oo sameeyey inaanu jirin xataa maanta kuwa xuquuqul bini aadamka dunida u sheegtaa mathala maraykan soo qabo maraykan taariikhda dunida wuxuu ka dhigay cid ka dhigtay ma jirto waayo ummad dhan oo dhul lahayd afrikiso dhul maaha maraykan kura waa dhul dhulkaa dhan ummaddii deganayd intuu qabtuu laayay xabad lagama sii dayn in yar oo meelo kaamama lagu hayo oo loo fasaxo khamrada iyo darag iyo waxaas iyaga uu fasax ka yay oo aan nolosha waxba kulahayn oo red indies la yidhaahdo waa kuwa aflaamta ka arki jirteen cali baystek iyo waxa dhaho red indies la yidhaahdaa ka nool intii kale wuu tirtiray waa cidda qura ee dunida bini aadam madaxa kaga dhufatay atomic bomb wuxuu leeyahay hub khataraad dad haystaa cidda qura ee dunida inta hub khatara samaysay haddana madaxa kaga dhufatay waa maraykanu bini aadam kale dunida ku kor nool oo intuu nuclear weapon sameeyey cid ku dhuftay ma jiro marka laysku wada duuduubo waxaan uga jeedaa un gaal kasta dunuubtu sameeyaa ka badan dunuubta dadka muslimiinta ay gashay intuu doonaba hala kaada laakiin taa macnaheedu maaha inaynu dhaano muslimiintu dembiga gashana hala qariyo dembigu waa dembi cidii doonta ha gashay ilaahay baa miisaankan qur-aanka inagu baray markaa kooxdan dambaabtay ilaahay baa qur-aanka inagu baro wuxuu leeyay yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih waxay ku weydiinayaan baa ilaahay yidhi subxaanahu watacaala ashharu lxurumka in la dagaalamo qul qitaalu fiihi kabiir waa dembi weyn baa ilahay yidhi muslimka ana sameeyey laakiin ilaahay wuxuu kaloo leeyay wasaddun can sabiili illah wa kufrun bihi walmasjid alxaraam wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda allah walfitnatu akbaru min alqatl fitnada ka sii weyn baa ilaahay leeyay subxaanahu watacaala qatli idan waxaa ilaahay aayaadkan ku tilmaamaya
daalay idinku muqaddasaadka baa maydan dhowri jirin, waxa ilaalin jirteenna ma jirine. Maxaa mar qura uun muqaddasaadkii wax weyn ka dhigay? Mar qura uun maxaafija ah, yacni waa markay taayadu ku jirtana waa in la buunbuuniyaa, markay dadka kala tahayna waa in la yareeya oo aada loo yareeya. Qadiyada tanina mar kastaba mushrikiinta iyo muslimiinta dhexdooda waxay yaalay marka kan dagaal rasmiya oo quraysh mar naba nabad lalama gelin. Waxaa soo degay baynu leenahay markaasi nusuus badan oo qur-aana oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farayo dadka mu'miniinta inay dagaalamaan ama wax iska dhiciyaan. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث اخرجوكم والفتنه اشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فان قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فان انتهوا فان الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه ويكون الدين لله فان انتهوا فلا عدوان الا على الظالمين. بعد هذه الوقعة أو شهر شعبان بالا إذا ضبا آيات كان سيسود دقين أو عموما إلهي سبحانه وتعالى ذاتك مسلمين تعفري إنا وحس كربان إيا آيات بضانو قلوا قرآن ما كانوا قد يدا سكت اللونه غزوة بدر هرتيد واحد عي أو كلا أو بدن مجرين اللهم إلا مسلمه يعني نصوص الجهاد وسود دكتي إلهي ذاتك مسلمين تعفري إنا جهاد تمان وحكى لسود دقي نصوصتي تلماميسي إن قبلدا لقديو مسلمين تواقي هوري وحي أتو كنشرين بيت المقدس سيدا رواية صحيحة لسناد ابن عباس عبد الله ابن عباس كسار ارتي تلماميسو وحي أتو كنشرين مسلمين تو بيت المقدس حتى مكي مكلتشو غي وحو تلماميا إن بعض العلماء با وحي شيغان maka markii la joogay maka loo tukan jiray markii uu nabigu madiina yimi buu ayuu baytul maqdis u jeestay haddana waa laga soo jeestay waana raayiga uu xoojinayo alxaafid abu cumar ibnu cabdilbar ninkii la odhan jiray alqurtubi laakiin ibnu xajar alcasqalani baa aada raayiga u radinayo le waa daciif waayo raayigaasi wuxuu keenaya buu leeyay laba goor in la naskhay laakiin ma jirto raayiga uma baahnin waayo waxaynu haynaa mid ibn cabaas riwaayo saxiixa lisnaada saxiixatu lisnaada ibn cabaas kaa saxday oo sheegaysa in وحتی مرکی مکل چوگه این لو چه سن چره بیت المقدس علما قارکود نا وحی کت المامان لبادن قول حلقو جمعین کرا رای ضعیف وکلا اسنیس کچرو شیگه یا این حتی بیت المقدس مرکو نبگو چه سن یا مکا انتو حقا کمارو کعبادن این وسو چه سن چره بیت المقدس نا این لو سیوه ده چه سن چره لیسکو گود بچره على کل حال طبان یا لح بلود اما طبان یا تدواب بلود waxay culamada qaarkood jamciyaan kusuur baa jirto haddaad bilaha un tirsatana waa 17 haddaad maalmaha tirsato sa isugu geegeysana 16 maalmo yar bay dheeraanaysaa calaa kulli xaal 16 bilood ama 17 bilood ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sii jeesanayey baytul maqdis masaajidkan imika yuhuuddu haysato ansaarina markii horeba xaggaasi u sii jeesan jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu in badan tamaniyey ama uu jeclaystay inuu soo jeesto kacbada in lagu soo celiyo dabeetana qur-aan baa soo degay alla subxaana wa tacaala uu farayo qad naraa taqaluba wajhika fi ssamaa falanwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra qur-aan baa soo degay waa la leeyay subxaana wa tacaala waxaanu arkaynaa taqaluba wajhika fi ssamaa ilaahay markaa wuxuu leeyay waxaanu kuu jeedinaynaa qiblo aad raalli ka tahay waxaad u jeesataan meel kastoo aad joogtaanba shatr almasjid alxaraam masjid alxaraamka xaggiisa kacbada ha loo jeesta baa la yidhi. Salaadii koowaad duhur uu bani salama nabigu ku tukanayay baa la yidhi waa awal salaad uu kacbada usoo jeestay. casarkiina wuxuu ku tukaday masjidu nabawi oo masaajidka nabigana awal salaa loo jeesta baa la yidhaahdaa xaramka loo soo jeesto salaad casar bay ahayd. Reer qubana waxaa la yidhi iyaga salaadii subax buu gaadhay oo ay qiblada xagga kale usoo jeesteen. Marka aynu isku soo duuduubno
قضيه تاني وحي ابورتي بلبل عصب يعني تشويش منافقين تي ضعفاء الايمان يا وحي قار كمدي دبابي وردوبين ان وحي كلا ابورتي يهودين اي وح كلا سميسو تراهدو ان شليتا انغو نلا سوده با مانتون بو حقن سي جيست ايوا مخي دينتان كلبا قبلته دون نكونيسه كلبا دن لو جيسنيا مخا كجرا ورر بدن با الاخري إلهي سبحانه وتعالى هرتو وحو تلمام نصوص قران لا سو دجيو لا تلمامايو ان جيس جيسو يي ميش لو جيسنيا اناني مهمه هيني مهمه ان تين اله الا الرميه الله الرعاء وامرتي سلفليو ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب الهي سمهما هبا إلهي سبحانه وتعالى إنا بري قلبيت كوجه ستان لكن سمه وحو أيام با إلهي محي من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين نصوص تسأل سودة جيلا لي يا سمه وإيمان يا إسلام نما عيد الله قهلا إن إلهي للراعو سبب تأوجه دين يأن إلهي بأوصي تلمام بمركو رأي إلهي وحلي سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب انت انا اورن با الهي كسي ورميا الهي وخر سيقول وحي اورن دونان كو ليته اي ددكا كميدي قبلتي سي كمي جيدين وما حاك جيدي قبلتي سي قل لله المشرق والمغرب واحد كنت لهدا با الهي يدي الهي اسغا بارغان يا قلبيت كلو جيسن يا بله بار يا قلبيت با الهي اسغا له يهدي من يشاء الى صراط مستقيم عد دونا جيتوسن اسغا الهي كو هانونيا سبحانه وتعالى waxa kala la wadaayay markaasii danta laga lahaa qiblada jeesigeen ahayd wama jacalna alqiblata allati kunta alayha illa lin'alama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibay wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada allah wama kana allah liyudi'a imanakum inna allah bin nasi la raufur rahim ilahi baa wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala qiblada aanu jeedinay wax kala maanan kala hayn baa ilahay leeyahay ilaayeen la muujiyo kuwa rasuulka raaciya iyo kuwa jeesanaya nabiga raacin in la kala cadeeyo ba ilaahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxay shaki galiyeen marka muslimiinta dhintay intii loo jeeday bay dhahdeen xaqqa mar hadii qibladii laga soo jeestay kuwa salaadahoodii iyo wuxuu iyo dhimaa waa bureen markaasa ilaahay wuxuu leeyahay wama kana allahu liyudi'a iimaanakum salaadiina iyo iimaankiina wixii hore xaqqa u jeesateena ilaahay idinkama burinayo waaleedi inna allaha binnaasi la raufur rahim idan dhacdooyinkani waxay ahaayeen dhacdooyin dadka muslimiinta ah iimaankooda lagu saafiyeelayo munaafiqiinta iyo waxaanu dhan laga reebayo kadib waxa bilaabmay asbaabti kaantay ghazwatu badr al kubra badr tawayn dagaalkan badr waxa sabab u ahaa baa la yidhaahdaa ghazwatu ushayra abu sufyaan iyo xooluhu wada la raadcinay marka shaam buu ku sii socday oo baxsaday marka horo shaam buu tagay soo noqodkii uu shaam ka soo noqonayay ayay muslimiintu waxay ku tala galeen inay qafilada maanta qabtaan oo aanay baxsanin waa soo noqodkii abu sufyaan marka wuxuu watay awr tiro badan oo xoolo badan wadata laakiin la yidhaahdo ciidan yar baa la socday 34 meelahaas bay ku tilmaamaan culimada siira waxaan 34 ka badnay waliba culimada siira waxay sheegaan yaani xooluhu watay tiradooda qaar si sheegsheegana waxay yidhaahdaan xoolo lagu qiyaaso 50,000 oo dinar bay yidhaahdaan halka dinar waa 4.25 garaam oo dahab ah 4 garaam iyo rubuc ayuu dhigma halka dinar konton kuno dinar hada tiraahdo waa xoolo ilaa 212 kilo oo dahab xoolo lagu qiyaasi weeyaan 212 kilo waa laba jawaan iyo dheeraad waa xoolo aad u tiro badan intaas oo kilo dahab ayay gaadhayaan baa la yiraahdaa ilaa 1000 bay ku sheegaan xoolo inta la leegsiday aan waxa la yiraahdaa nabi waxaalay salaatu wasalaam wuxuu dirtay sahamo u soo sahaminayay Quraysh xoolaheedaasi xadiis saxiixi waxa ku soo aroortay in la yiraahdo Basbas ibn Amr inuu ahaa sahamada la dirayay laakiin ma kuwii hore ahaa mise kuwa dambe ahaa
الله أعلم. على كل حال صهنكي يا وركي مدينة يماده شيء جاية إنه ننكي أبو سفيان لورنجري وحاله يردن وضع وسود الدوية وصاصة مركي وركاسي ونبي قوي ما عليه الصلاة والسلام نبي قوحو أمري عيدا كوحي ديارينا يصابحا وهي عيدا كان لوغو متلقلين إنه دقال قلي دورا يو هالوغو تلقل يفرطا كانين أما صدقانين أورطا سيسن فركا وضطا إيه حوله وضانين لصوقبتو سيدة دراد لمسوغين صحابتي مثلا عوالي قد قنيت وطين صوم رينا مدينة حق هذا صاري قبائل أوسي خسرج بدهانين أيضا كاد قنيت بقري هدو بطنايا سيدة دراد النبو عليه الصلاة والسلام وحي سوى دقاق كريي أيون بيول سوى دقاق وحي دا دوايا مركا ميلهن شوغا ينبع صوب بحيب على هذا عيدا كان صوب بحيب على هذا عيدا تردي سواني بطنايا بحيب عكرمة وحو شيغي نبي عليه الصلاة والسلام لبنن وعدي بن الزغبان نكال إلى بس بن عمر نكال إلى لبنن وطليعا إنه بدر سيدري ويرقى في لدى يعني بالوركو دا نيسو الرادية وإلا صو نقضي وركا كان لكن حديث ثابت صحيح مسلم كي يلبا وحو شيغي بس نكال إلى دينوها دليلكي أما جاسوسكي نبي عليه الصلاة والسلام وركا نشيغي سكستبها النقطة ور الله بابا يمي وشيغي إذا كاسينو سردوي نبي عليه الصلاة والسلام وحمر كاسيس الله صوبها عيدا قاريا صدح بقل إيو طبعا يساقال ميلهاس سيمام نووي شرحي سيوكو شيغي سيحب المسلم كساسا قرن بارجيني رواية بخاري نوحي سيغي سابدع عشرة وثلاثمائة صدح بقل يرنوري طبعا صدح بقل يرنوري طبعا صدح دا بقل يرنوري طبعا كاس بقل كمي دي مهاجرين بيا هاي انتا كالانا واسيدا او شاقي انتا كالانا انصار بيا هاي واسيدا رواية زبير بن العوام اي شاقيس زبير العوام او كمي دا نمانكي حاضري داقالك شوقي لكن رواية كالو سحابي يري وسوريني البراء بن عازب وبراء بن عازب نانين دا اللي يرابوها وكمو ميدا هاي نمانكي بدر حاضري وحابو كمي دا نمانكي دا ايران تدرادد لو عليي ايو كمي دا براء بن عازب وانكو حاضري كمي دا هاي نساقو حشيق ايا مهاجرين تو يزيدون على 60 يعني لحدا نيني وكبضنا ايانون انصارتنا انتا كلالا وبغل يا فرتني اما يزيدون على 40 وما بغل يا فرتني ما لها سينا هاي كتبت مراجع دي الرسمي قامر قال أصحاب تمقع بدري قاي هو صار وريوحي قارسيان إلا أو بدنان صدح بقول يا فرتنيو أي قارسيان صدح بقول يا فرتنيو قارسيان رقبا لسكو خلاف سيين هي بالبدري بو هي بدري ما هي لكن وحيو بدن تو صدح بقول يا نور يا طبقة سيونين أي هاي انت مركا لطعيني يا هبل يا هبل مركا لسكو قبطان لبدي باي كوقرين لكن صدح بقول يا نور يا طبنين أي هاي وحكى له كم مقطع حتى نبي عليه الصلاة والسلام عيدا بطس الشبضا إن أنه دونين إن حتى وحلا إذا هذا وحي يمين مقالة ده إنك استوعوا لما ده قاركونا يود لشدان عهدك وفي امتسينا يا حيد مثلا حذيفة بن اليمان يا به وصوه جرودور نحدا مرايا يا عيدا كي قرشات قبتين كسيدة دين محمد بكو سعطا أغاو سعطا محمد سوما هما يجرون إسان وانما يمقالة ده مدينة نكو سعنا بينا ده مدينة أيام قصة صعنة واسكت توريها استه. دلتنا واحد هدي إذا كنا بتوع مدينة قصة عتام ويدسي ديننا. لكن بلى النوق هذا هنا إذا نلسو الدجال قلي دونين. إذا كينا إذا صار راعي دون. بلى بيوق هذا. صوت قال الله ما ينبي نادي. حديث صحيح مسلم بقول يلا. بلى بيوق هذا لنا صوت قال الله ما ين. دلتنا ويسيد داية. لما ظن إن واحد لكل من عيدا كيو النبي قد يار صنايو. صدق بقول يا دوري طبعا كانوا صعب حياة ولا كل ما واحد أنا إلهي رسول كسيون ما كان جوين قبته بلن بين قاعدين هنا أن دجال قصور راعين مجردين أن نون مدينة وسعني محانو يا الله بلن كان وانو قلية وحنا بقول عليه الصلاة والسلام نفي لهم عهده
ballankoodana waa nugu oofinayna ilaahayna wuu tala saaray inaa iska taga. Labadii nin ballankay ka soo qaadeen way oofiyeen. Ballanku waa shay ku adag islaamka. Walidaalik baa fuqahada muslimiinta qaar ka mid a waxay tilmaamaan xataa haddaad maxbuusnimo lagu qabto bay idhahdeen, gaalkaa qabtay dabeetana waxa lagu yihi xoola isku furo, waxaa tidhi xoolaan idiin keenaya inaad baxsato xaquma lihid bay idhahdeen. Hadhow marka lagu sii daayo tirada walba waa iska haysateene xoolaan ugu lahaydeen, maadaama aad ballan gashay bay leeyihiin ah xoolaan bixinaya waa xaq lagugu leeyay bay idhahdeen inaad xoolaha keento. cahdiga nabigu calayhi salaatu wasalaam aada bugu adka, qur-aankana dayn badan baa aragteen, waa uful cahda ina alcahda kana mas-uula, ilaahay ku tilmaamayo. Bale waxaa la gaadhsiiyay xad. Dunida maanta dowladaha iyo wax kan masaalix baa xukuma. Haddii ay aragto dowladdu waxaan inaan maslax ugu jirin ballankay gashay iyo waraqay saxiixdo waxoo dhan way dumisaa. Shariica nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga dabaynu ku arki doonaa sulxu xudaybiya, heshiis buu la gelayay gaalo. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in muslimka soo baxsada la celiyo gaalka, laakiin muslimka soo ridoobe gaalada u yimaada inaan la soo celin. heshiiskii oo la qorayo la rabo in la qoro ayaa waxayse soo tageen nin saxaabiyo kasoo baxsaday xabsi oo silsilada ku xidhan yihiin oo raggii diintooda lagu dhibay ahaa ayaaise soo taagay. dabeetana odaygii heshiiska gelayay waa inankiisiina kane ayaa wuxuu yidhi, kani waa waxa koowaadaan heshiiska kugula gelayo inaad kan celiso horta lagu dabaqo. wuxuu nabigu yidhi iska noqo, xudhay ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxay celinaysaan anigoo gaalo ka yimi oo kasoo baxsado intaasoo dhan laygu haystay oo silsiladii saan igu xidhan tahay oo waxaanoo nabar igu yaalan oo saan uga soo baxsadaan lay celinaya? uma aqbalina waa la celiyay. wata cumar lahaa ilaa xad maalintaasi intuu caarooday seeftaan lasoo dhinac galay buu yidhi, anigoo seefteeda sita markaasaan sidhaahdaa buu yidhi, isagu heshiisna kuma jira bal muu seeftan intuu la boodo odagan inuu madaxa ka jaraba heshiiska gelaya. yacnii xad nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyada uu galo sidooduna u fuliyaan waxba ka bixin. heshiisku markaa ballanka waxaa la yidhahdaa islaamka waa wax ku adag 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 adag, mana aha wax fudud. qofka muslimkii hadduu ballan galo waa inuu ballanka sidiisi oofiya. walidaalik buu saxaabada tan xudayfa bnu lyamaan iyo aabihii oo ulema ku raacnaabu wuxuu yidhi, maya nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyagana ilaahay baan tala saaranaya iska taga. waxaa la yidhahdaa waqtiga kan waxay isku dayay xataa niman mushrikiinta ka mid a markay maqleen dee xoolaha lasoo dhacayaba nin geesi ahaba la yidhaha dagaalka caanku ahaa ayaa yidhi, tolkay baan raacaya waa la dagaal gelaya waa la weerar tegaya, ansaartan badhba saartan nabiga la socota calayhi salaatu wasalaam bay isku toliyi, laakiin waa kala diin. markaa wuxuu leeyahay tolkay mar hadday weerar gelayaan ana weerarkan raacaya. wuu diiday nabigu, waar aniga waxba gargaarsan maayo iga tag buu ku yidhi. wuu ku celceliyo wuu diiday, inaad islaamto maadaanan raaci maysid baa la yidhi. dabeetana wuu islaamo, saasuu isnaa ku raacay uu bedri ku noqdo uu saxaabadii kusoo raacay. muslimiinta meesheed soo dagaal tagtay waxaa la yidhahdaa 70 awr ayay wateen oo isaga daadegayeen. 70 awr ay wateen sida ibnu isxaaq uu soo aroriyo, waxaa la yidhahdaa abulubaaba iyo caliy ibn abi taalib iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam hal mida ayay u kala degayeen, hal mida ayay u kala degayeen, saddex saddex meelahaas baa dee awrkiiba qof. markaa kolba xilliba ayay noqonaysaa, xilligii qofkani fuulayay hadhow buu ka daadegaya ka kala fuulaya, hadhow buu ka daadegaya ka kala fuulaya. abulubaaba iyo caliy ibn abi taalib markaa waxay yidhaahdeen, ilaahay rasuulkiisiiyo ween annagu waa ka maaranaaya adigu fuul. waxay sidhaha ilaahay rasuulkiisu daha fuulo, idinku waxba rasuulka ilaahay la qaybsanina awre, nabigu calayhi salaatu wasalaam awrka isagu ha fuulo, idinkuna alugayse. waxay yidhahdeen, ilaahay rasuulkiisiiyow adaanu kuu dayna adigu fuul. waa ka xadiidka musnadu imaamu axmed ku qoran ee darajadiisa ugu yaraan ay xasantay haddaanay saxiixba noqonin, waa ka nabigu le calayhi salaatu wasalaam, maa antuma biaqwa minii walaa ana biaqna can ilajri minkuma. wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war labadiina horta igama xoog badnidin buu yidhi, midda kalena ajarkana idinkama maarmo. yacnii meesha akhira la wada raadcaynaya adduunya raadcays, meeshan ma jira buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam.
هذا ربطان إن أنا نقول فوشنا ده يدنكو آجر كأشان أن آجر كاسوي إن كان دوني أبو النبي عليه الصلاة والسلام ما كان آجر كنا يدنك ما مارمو أو أن آجر كتير جماعي يدنكونا إذا ما حب ندين أبو النبي عليه الصلاة والسلام يعني واحد تاني تلمام يسا مجتمع مرك أي دريمان قائد كيا أسكر جوين إسكوسي وحق عضنا يا إن هنجر لك على بدنين إن عدنا عدتهمين وحفظوان سين طاعة وبرطه استقبل كيا كلا دمبيتو ين برطان إن لك ما دحدي ونقد قفل أمين كره وما دام أو أرك يا أسكر يسي إن والله نفقه في سنة يوم من مول باب مع كنا كعيدا كوتمع مدح بينه إنه مركز فولا يو dadkaana markooda ay fuulayaan oo qofna qof wax ka badsanaynin waxa taas keenaysa dadku isku xidnaantooda iyo inay dareemaan waxa kan in Ilaahay dartii loo wada wado oo qofku markaa isna adduunyo ka dheeraado markuu arko dadkii uu madaxda haba Ilaahay rasuulkiisi oo la awr ka fuuli ma yeeyay idinku markii na fuula wuxuu dareemayaa qofkan inaan meeshan ciidan kale hijirineen janna la wada raadinayo idan isaguna awr fuulka waxba moodi maayo iya hadii hanti oo dhab dhaafto waxba moodi maayo walidaalku baa ilaahay rusulsha marku soo diraba rasuul walba waxa koowaad la yiraahdo iska feyd waxa kamida tuhmada aynaanu meeshan dhaqaale ka rabin wama asalkum alayhi min ajri bi rasuul ila bali rasuul kasta marka la soo diro waxa la weeruhu dadka ku leeyahay waxa kamida wama asalkum alayhi min ajri wax hanti iyada awoodan idinka xoolaad ku doonayo qadiyadatan xoolaad ku doonayo marka ay dadka kale dadka wax wada leey markuu qof dareemo inta kalena inay dhaqaale doonin xataa isaga hadii hun guri markii hore waday isla waa ka tanaasulaya oo iskaga tagaya walidaalik bay saxaabadu waxay u ahaayeen dad aan hun guri adoon aanu haynin markay arkeen rasuulkoodii hoggaaminayay mowqifka uu ka tagay alayhi salaatu wasalaam adduunyo ayay iyaguna adduunyo meel iska dhigeen een dhalinyaro ma ahayn rasuulku markuu caynkan lahaa konton iyo shan jir buu ahaa markuu leeyahay igama xoog badnidin een awrkana calina waa imise jir waa nin yaraa labaatan ku buuxsamin bay u badantay yacni haduu bato bato waa nin uun islaamku markuu soo degay waxa la yidhaha sideed jir buu ahaa ama toban jir buu ahaa iyo 13 sano ee maka waxaa laga yaabaa imanka inuu 23 jir meelahaasi ama 24 shan yacni wuxuu 23 jir ka yar marka caloo 25 ka yar ayaa raba nabigo 50 maraya inuu yiraahdo anigu markayga adigu fuul markaasuu nabiguna la yeegay mar xoog badnid ajarkana idinkama kama qani ahi oo anna kama maarmo ajarkee eydaaya markayga anana fuulayahay waxaa la yidhaahdaa culamada taariikh say sheegayaan ibn isxaaq baa ku soo aroray biduuni sanade magaalada wuxuu madax uga sii dhigay baa la yidhaahdaa cabdillaah ibn maktuum inuu dadka salaada sii tukiyo oo nin indhoola ahaa dabeetana markuu marayay baa la yidhaahdaa ar-rawxa meel la yidhaahdo madiina 40 mayl u jirta ayaa dana dib wuxuu soo diray abaalubaaba oo yiri magaaladii madax ka noqo amiir inuu magaalada u noqdo ninka horena waxa la yidhi dadka salaada tuki taarina waxay cadeynaysaa sabab culimadu yidhaahdaan deegaanku inaanu madax marnaba ka maarmin mujtamacu yacni madax la'aan inaanu noolaan karin walow safar ku jiro ama dagaal ku jiro ama nabad ku jiro ama xarb ku jiro wuxuu doonayaa ku jiree in loo baahan yahay mujtamac markastaba inuu kala dambeyn yeesho Abu Sufyan warba gaaray dhanka kale markaan eegno muslimiinta iyo ciidankoodi markaan inta ku dhaafno Abu Sufyan warba gaaray oranaya in lagu soo baxay oo muslimiinti oo ciidan inay ku soo baxay Abu Sufyan markaa tariiq kale ayuu maray baa la yiri isaguna nin la yiraahdo Damdam ibn Amr al-Ghifari nawu kiraist wuxuu kiraystay inuu Quraysh u wargeeyo inuu Quraysh u wargeeyo walamaay tariiq riwaayad badan oo aan xog badan lahayn bay soo aroriyaan oo masaa'ilkan ku saabsan waxay sheegaan ninka kan Abu Sufyan ciidanka inuu hor soconayo kolba oo isaga weeyay inuu cid dirayay inuu dariiqa aamini waayay oo dabeetana uu sahan ahaa dabeetana nin inuu ku soo baxay meel jooga oo labada qolob ee heshiis uu ka dhaxeeyay saxaabada iyo Quraysh ba heshiiska qoladan muwaadacaadkii xilfiga lala galay kamid ahaa ninkii inuu ku yiri warina waxaad qoonsato meelaha ma ku aragtay may cidna maan arag buudhi ceelkaasa laba nin awrtoodii intay joojisteen
weel ka dhaansadeen oo ka cabeeno ka tageen. Abu Sufyaan waxay dhahdaan in aaduu maskax badan buu ahaa, uu soo cararay meeshii buu yimi. Wuxuu eegay bay dhahdaan awrti meesha fadhiisatay saaladeedii ayuu burburiyey bay dhahdaan, saaladii buu laftimireed ka dhexlay bay dhahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi tani waa lacalaif madiina, waa awrtii madiina buu yidhi. Madiina xoolaheeda loo dhigaa laftimireedkii waxa kan awr daaqday ayuu ka dareemayay inaanay awrtii dadka reer baadiya ee iska daaqaysay dhirta qura inaanay ahayn buu dareemaa baa la yidhahdaa. Cala kulli xaal waa qisaska ay wariyaan asxaabu siira. Si kastaa ha noqotuna, ninka kani wuxuu helay uu war sheegaya inaanay jidkani aamin ahayn, dabeetna jidkii wuu gooyey oo wuxuu u wareegay badda xaggeeda bahr alaxmar ka dhinaciisa baddacas dhinaceeda wada ah ayuu u tallaabay inuu madiinaba xaggaa ka wada maro oo u dhinacaasi ka wareego ayuu ku tashaday. Wuxuu kaloo diray ninkaasi Damdam ibnu camr la yidhahdo ee alkhifaariga ah, waxaanu u diray ninkaasi quraysh u tago waxaad tidhaahdaa xoolihiinni haddaad difaacanaysaan kaalayo difaacda. Ibnu cabaas iyo curwa ibnu zubayr baana waxay sheegaan islaantii caatika bintu cabdilmutalib la odhan jiray nabiga eedow ahaydna waxaa la yidhaha way riyooto, waxay ku riyootay quraysh oo nin istinfaar weydiisanayo war soo yaacay uu leeyahay, oo dabeetana dhagax weyn uu kaga soo turay jabal abu qubays buurta dhinacan ka xigta, oo dhagaxii intuu burburay magaalada maka uu galay oo guri kasta uu wax ka dumiyey oo kale. Waxaana yidhahdaan riyadaasi waaba sababta isku qabteen baa la yidhahdaa. Cabaas iyo abi jahal baaba dhibi ku kala dhexmari gaadhay baa la yidhahdaa ilaa iyo uu ka yimi. Laakiin isnaadka ee qadiyadaas ku soo aroortay waa isnaad iska daciifa waayo, waa mursal. Laakiin de mursalka daciifa sanadka intiisa kale waa xasan bay yidhahdaan ibn ishaaq ilaa iyo ragga irsaaliyiinta laga gaadhsiinayo. Labada mursal haddii laysu geeyo ma isxoojinayaanna, dee waa la tilmaamaa haddii meelahay kasoo kala baxeen ay kala gedisan yihiin. Si kasta ha noqotay, waxaa la yidhaahdaa ninkii Damdam ahaaba magaalada yimi. Culamaa taariikh waxay sheegaan Damdam qaab u naxdin badan bay soo arooriyaan iyaduna, oo ah magaalada markuu soo galay awkii buu koora xagga kale u rogay oo sanka soo jaray oo maradu iska soo tuuray, oo yacni balaaya sheeg nin oon ah si bidhaantiisu ay u tilmaamto uun hayaayd iyo tolaay iyo ka kacayda, isagoo rooraya markaasi oo qaylinayo noocaas oo kale u soo galay oo leh alatiima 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 leh latiimadu waa xoolahan sida tiibka iyo waxaasi, yacni tijaaradiini war soo gaadha isagoo leh ayuu soo galay. Quraysh warka kani saaciqa buu ku noqday markaa, war ay qaadan kari waayaan, waayo hore way u ogaayeen in dariiqa loo yaro galgalay iyo warar caynkaasi iyada munaawashaad iyo rooleebo laysku turturiyo waxaasi, laakiin dee ma islahaynba muslimiintu xoog intay kusoo baxaan bay xoolihiina qaadi doonaan, kumay tala gelin. Midda kale xoolaha kani waxay ahaayeen baa la yidhaha xoolo aada u tiro badan leh oo nidaamkoodi ribowga marka lagu dhaqo waxa la yidhaha dee haddii la yidhaha 50,000 oo dinaar buu siday, dee faa'iidadiisuna 50,000 kama yaraanaysa, ugu yaraan waa 100,000 oo dinaar, waa dhowr 100,000 oo kun oo kiilo oo dahaba. Waxay u arkayaan inay khasaare aada u badan tahay. Quraysh markaa waxay isku urursatay inay xoolaha kan dhiciso. Quraysh waxay isugu tagtay xoolahan sida ay u dhacsan lahayd inay samayso. Ciidan iyo rag iyo hub iyo waxay haysay oo dhan way isu keentay. Waxay kaloo u aragtay arintan inay tahay yacni islaweynideed iyo sharafteed iyo karaamadeed iyo meel lagaga dhacayo, in kooxdii yarayd ay magaalada ku dhibeen ee yaacday ee baxsiga ku baxsatay. Qurayshba tijaaradeedii ugu waaweyneyd inay qoladaasi hunguraysaa inay u tahay markaa nimanka kan yacni wax la dulaysanayo kale, quraysh dulaysi la dulaysanayo kale bay u arkeen. Inta aanay kaba fakerin qadiyada tijaariga ah oo ah yacni xoolaha intaan leega la dhacayaba intaanay qiimeynba, waxay u arkeenba meel ka dhac weyn inay ku tahay sharaftidii quraysheed in maanta waxeedii la boobo. Saasi daraaddeed bay waxay cid haysatay oo dhan bay soo ururisay. Waxay yidhaahdaan ninka xataa dib isu yaro dhiga ama siraalaha odayada quraysheed ba u tago la canaanto, yacni waa lagu qasba dagaalka in loo soo baxo. Rawaayadka saxiixi waxay ku soo arooreenna ciidan kun gaadhaya inay kusoo baxeen,
ابن إسحاق بدون سند سوى حكوصه صار سقال بقولي كنتن من مالها سينا هايين لكن وحل إلى عيدا كن قاري وهايين بل علماء التاريخ قار كما يدو حيصو صار إلا كن يصدح بقول إنه مركه رئيسه بحيين هايين سكستما نقطة عيدا كسي لو معنويات كيس لو حوتيو لو دي رجاليو عيدا قرى لما صارين ya hatta waxa la soo saaray baa la ilaadaa dumarkii heesi jiray iyo kuu durbaanka garaaci jiray iyo wixii oo dhan ayaa la soo kaxeeyay iyadoo durbaanka la tumanayo oo la heesayo ayaa la soo baxay baa la ilaadaa waxa ilaadaan si ciidanka loo dagaal galiyo aan loogu baahan kharash hatta maalgelinteeda waxa qaatay baa ilaadaan nimankaasi quraysh odayadeedii waaweynaa ba maalgelinteeda qaadato maalina 9 neef fuqasho maalina 10 neef fuqasho laakiin ciidanka ismarku dhexda marayay ba la yiraahdaa ayuu Abu Sufyaan hadana war kala soo diray oo uu leeyahay in badbaadayo xoolahi waan baxsiiye hal xiliye ciidanka tabeetana warkii ba yimi waxa la yiri hal xiliye ciidanka Abu Jahl ba tiiday waxa my sharaftida yadiiba waa dhimatay iyadoo intaanu tagno aanu jabinno oo ku geel qalanno oo hablo noogu heesaan oo warkayga carabi gaadho warkayga carab meel kasta uu gaadho mooyaane noqosha naga dheer buu yiri waa la yiraahdaa Al-Akhnas ibn Shariq nin la yiraahdaa yiri warisaan isma haya ciidanka la celiyo waa la diiday markii la diiday isagu wuxuu yiri tolkii reer Banu Zahra wuxuu yiri reer Banu Zuhra ina celiyo buu yiri anigu ninka la dagaal gali maayo ilaa 300 oo nin ciidan ah ayuu ninkaasi dib ula noqday baa la yiraahdaa kunkii ciidan ku dhadhawaada unbaa meesha tan soo socday ninkani wuxuu yiri anaga dantayd waxa idinaynu xoolahayga ilaashana xoolahayga in hadii noo badbaadeen dagaal uma baahnin ee waa noqonayna khayrkan xaliif buu waliba lahaa bay ku sii tilmaamaan laakiin maalinta wixii ka dambeeyay baa la yiraahdaa magac iyo maamuus buu ku yeeshay oo taladiisa dambe lama diidin waayo qorashisay u jabtay iyo suutalkii meesha uga badbaadiyay ayaa si labay siyeelanayo waayay noqday marka waxa la yidhaahaa reer Banu Zahra waxyaaba ay ku caanka ahaayeen Badr ninkaga ma dhiman baa la yidhaahay iyo ragoodii oo dhamay way kala noqdeen sidii buu ciidankii ku soo wadayay Abu Jahl habaar qaba ahaa waliba Abu Jahl maashi markuu soo degay wiilashii uu biyaha u soo dirtay dhaanka ciday u soo diray khadamka ciday u ahayd qaar ka mid ah muslimiinta aba gacanta ku dhigay oo weydiiyay oo kuway garaacayeen markay runta u sheegaan way garaacaan markay beenta u sheegaan way daayaan oo nabi kula war iska daayay markii dambe uu weydiiyay ciidanka iyo tiradii musnad uu Imaam Ahmed xadiiska saxiixa ku soo aroray isnaadka saxiixa baa la weydiiyay waxay u sheegeen maalina in 10 la qalo maalina 9 neef la qalo dabeytana nabigu markaa wuxuu yidhi hal qowm oo 1000 kullu jazur lima ahu tabaca wa illa kunnin markaa mar hadii maalina 10 la qasho neefkii geelay wanaagsanaba 100 baa ciidanka lagu wadi karayahay muslimiintii warka ah qoladan la qabtay waxay sheegtay quraysh ciidankeeda inaynu halkan soo socdo awrtiina iyo geelina inay dab xadsadeen Abu Sufyaan kahay laakiin lagama rumaysan muslimiintu waxay jeclaadeen inay yidhaahdaan waxaanu Abu Sufyaan baanu ka nimiyo ciidan inay sheegeen may rabina waxay salaayeen dee waa saxankii xoolaha dabeetana waa ka quraanku mas'alada sawiraya kama akhrajaka rabbuka min baytika bilhaq wa inna fariqan min almu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqq ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila almaut wa hum yanzurun idh ya'idukum allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum baylahi wa yuridu allahu an yuhiqqa al-haqq bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin yani in ay muslimin taqar kamid ja'alayan un qafilada yara xoolaha inay la kulmaan de kubay soo talagina la ciidan kunina inay la dagaalamaan waxa kaloo meesha yaalla iyaguna baycadii aynu hore u soo maray ansaartu ay nabiga la gashay calayhi salaatu wasalaam waxay ku salaysnayd inay magaalada nabiga ku ilaaliyaan laakiin dee dabadda haddii loo baxay halkaasi kumay bunuudeeda kumay jirin kharij almadiina sidaa ugeed baa waxaa la yidhaahaa ciidamadii iyo raayo hore ee Badr ka horreeyay gaaday uu nabigu dirayo dhammi muhaajiriin bay ahaan jireen oo qoladan quraysh u diray inay ciidamadoodii iyo wuxooda laga horgeynayo dhammi muhaajiriin bay ahayd haatanna
waa ciidan tiro badan baa meesha maraya oo ansaari u tiro badantay. dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday in abu sufyaan iyo xoolihiisii tageen, waxa layshayaana ay tahay quraysh iyo ciidankeedii. ciidankan wuxuu kusoo kaxeeyeena inay ahayd quraysh xoolaheeda in lasoo qabto, qarinkii inay wax iska bedeleen ayuu nebigu wuxuu la shiray markaa saxaabadii, ashiiru calaya, ashiiru calaya buu ku celiyey. baynu qaadana riwaayada khabarka ibnu isxaaq ee sanadka saxiixa kusoo arooray, wuxuu leeyahay dadkii buu nebigu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. dabeetana abuubakr asidiiq baa hadlay, si fiican buu hadlay. dabeetana cumar baa hadlay, si fiican buu hadlay. dabeetana waxaa hadlay haddana miqdaad ibnu camar, isna waa muhaajir saddexaad. wuxuu leeyay ilaahay rasuulkiisiiyow ku soco, waxa waa la kufara. waa imisada waqtiga?